qayrki hore magaalada berbere abdullah maxamed arab oo maanta warbaahinta kula hadlay hotel starbucks magaalada hargeysa waxa uu shaaciyay inuu gabi ahaanba ka baxay xisbiga muxaafidka ee kulmiye isagoo dhawaan ku biiri doonaa xisbiga mucaaradka ee wadani siyaasigu arrimaha ka hadlayna wuxuu yidhi waxaan jecelahay inaan maanta caddeeyo mowqifkayga siyaasadeed maadaama muddo warar badan la isxulinayay waxaan idiin sheegayaa inaan dhowaan ku biirayo xisbiga wadani haddii alla yidhaahdo asxaabtayda taageerayaashayda ayaan sii ogeysiinayaa inaan mowqifkaas siyaasadeed qaatay wixii hadala sababta asbaabta waxaan dib ugu dhiganayaa maalinta ballaaran insha allah xafladda siyaasiga mar wax laga weydiiyey inay weheliyaan siyaasiyiin kale wuxuu ku jawaabay ma hortay imika inaan caddeeyo anigu mowqifkayga siyaasiyiin badan way jiraan laakiinse taasi waxa arki doontaan maalinta aan wareegayo asxaabta faraha badan leh iyo siyaasiyiinta faraha badan leh aanu ka wada tirsannahay ismaan axmed ismaan star tv hargeysa